بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديا ملك سودولو دعال لذا كجوكتان وحان ندلينا يهرقل وناسين غفل با ميليغا إيا وقتيغا وطهي أما مرتبط إيا مقام كيسا أيام كو سلامينا وبرنامج مانتا نرخنتي كاقا هدلينو شركة سعودة عمود أما جامعادة عمود شركة سوي سوي يمادين جامعادها جيسك أفريكا أو تيريدو دلنتهي صدح إلا باتن جامعادو وحاكلو أو شركة سي غيبكا سيدو كالي إلا يلح هي أدود oo maxalli ah iyo kuwa caalami ah iyo laba kamid ah hay'adaha gaarka loo leeyahay sidoo kale saddex kamid ah wasaaradaha baahwadaagta ah oo yaani iyo xeeldheerayaal caalami ah oo ku kala sugan wadamada Ingiriiska iyo Australia kuwaas oo qadka online-ka uga qayb galaya shirka barnaamijka waxaan noogu martiyaa oo faahfaahin aan ka wareysan doonaa mudane Yusuf Hareed mudane waad maqlaysaa Soomaa waan ku maqlayaa waa hagaag Yusuf ku soo dhawo markii hore Yusuf waa kuma adbaad ma santahay walaal farxaan Yusuf waa wax weyn director wax weyn aga waa madaxa jaamac madaxa xafiiska cilmi baarista iyo adeegga bulshada ee jaamacadda Camuud waxa caafimaadka sidoo kalena waa hoggaamiyaha mashruuc ay ku goobeen wadanka geeska Afrika oo ay lead gareysay jaamacadda Liverpool oo anigu aan wakiil uga ahay Somaliland iyo Soomaaliya wayahay adbaad ma soo tahay mudane Yusuf marka koobaad arintan ka socota jaamacadda Camuud waa runtii waa arin caalami ah sida aan warbaahinta ku aragno bal marka koobaad maxaa idin ku dhaliyay maxaa soo adiga kugu dhaliyay inaad hawshani aad agaasinkeeda ama aad maareynteeda aad samaysan soo dhawo markale adbaad ma soo tahay walaal shirka magaciisa sidaan aan ku ahayna waa shir caalami ah jaamacadda wadamada geeska Afrika ay kaga hadlayaan midaynta caafimaadka dadka xoolaha iyo deegaanka oo afka qaraad lagu yiraahdo one health inaguna aan oran karno caafimaad mida waxa walaalay ku timiday dowladu intan dambe oo dhan waxay u socotay waxaa lagama maarmaan noqotay daraasad badan la sameeyay in xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaankuba ay isku xidhan yihiin oo mid walba gaarkiisa aanan looga shaqayn karin marka waxay noqotay in laga shaqeeyo iminka oo loo baahdo in isku xid la sameeyo maad aragtay xanuunada dadka ku dhaca iyo xoolaha markii istadiyan badan oo la sameeyay la ogaaday in ay iskan gudbaan dadkana xoolaha ay xanuun uga imaadaan xanuunadana dadka laftigooda ay xanuun uga tagaan xoolaha iyo deegaanka sidoo kale taasi waxay keentay in adduunyada dhan ay ka socotay deetana aan ku fikirno sidee arrintan kor loogu qaadi karaa oo loona wadaagi karaa khibrad iyo aqoon wixii la isdheeriyay wadamada geeska Afrika marka waxa aan taa si ay keentay in maxaadana jaacadda Camuud oo qayb ka ah maad aragtay mashruucan iyo oo ay lead gareyso jaacadda Liverpool in ay iska kaashadaan oo ay fangareeyaan kadib markii aan la wadaagnay in annagu aan leenahay awood la isku keeni karo dadka intaa leeg oo Soomaalidan ay marti u noqon karaan waxaana taa ku mahadsan wasaaradda caafimaadka iyo higher educationka Soomaalidan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalidan runtii jaamacadaha dalka ogol in ay horumar sameeyaan dhinaca cilmi baarista saasaa keentay inay Camuudi ay maanta ay isku keento martida intaa leeg oo ka kala socda ilaa 120 qof oo cilmi baarayaal ah oo ka kala socda ilaa 830 institution sidaa ka dhawaajisay adig intooda badan ay cilmi baarayaal dad akademishana oo waxbarashada ku dhex jira dad maamul sare ka jaamacadaha aad tiradooda sheegtay intaa leeg oo iyo dad ka shaqeeya waxyaabaha maad aragtay humanitarianka iyo developmentka ee waddanka ka socda oo la xidhiidha hay'adaha waddanka socda si ay uga wada hadlaan qabyada wa hagaag dabcan 23 jaamacadood oo geeska Afrika ama wadamada geeska Afrika ku yaala way aad bay u tiro badan yihiin markii hore wax xiriir miyaad lahaydeen jaamacadahaasi mise arintan ayaa idin kulmisay waa su'aal fiican walaal waan lahay qaarkood xiriir qaarkoodna waa markii koowaad oo aan subaxno waxa Soomaaliland ka socda toddoba jaamacadood waxa Soomaaliya ka socda toddoba jaamacadood waxa Kenya ka socda ilaa laba jaamacadood waxa ka socda jaamacada iyagana tiraa maxaadna Ethiopia xiriir waan lahayn iminkana waa la sii xoojiyay jaacadda jabuuti waa yadna ku jirta laakiin tani waxay kaga duwan tahay kuwii hore sideen qadiyadan xiriirkaan uga samaysan karnaa haddii aan nahay jaamacadaha geeska Afrika iyagoo ay nagu jiraan weliba jaamacada iyo xeeldheerayaal
dunida daafeeda kale ka socda oo tusaale ahaan jaamacada Liverpool oo kale ay qayb ka tahay, iyagoo aan ka faa'iidaysanno khibradahaas, sideen anagu u samaysan karnaa madal gaar ah oo aan kaga shaqeyno midaynta xanuunada ka imaada dadka, xoolaha iyo deegaanka oo one health la isku dhaha? Deetana khibradna u kala heli karnaa oo wadamadu isku mid maaha, wadamada qaar oo ku talax tageen wax fiicanna way ka qabsadeen, sida wadamada Kenya iyo marka loo eego Ethiopia. Sideen intayada kale wadamada Soomaaliland ay ka mid tahay ay wax uga baran kartaa arrinkan oo maad aragtay iyaga laftigood waxa ay sidii ay wax u sameeyeen wax looga baran karaa, waxna loo wada qabtaa? Sidoo kale sideen u samaysan karnaa platform aan kaga shaqeyno? Marka maalintii labaad oo shirka ah ayaa maanta socotay, beritoore waxaa laga wada hadli doonaa in platformka la gudagaro oo madal hawshan laga wada shaqeeyo runtii lagaga wada hadli doono. Waa gartay. Dabcan shirku sida uu ku qoran yahay halkan jadwalkiina, haddaan qaldana 3 ayuu soconayaa. Marka jadwalkiina qaabka maxaad shalay oo kale kaga hadasheen maanta, maxaad qorshihiinu ahaa berise, maxaa idin meel yaallo, mal mar kale si dadku u fahmaan? Waa su'aal wanaagsan. Shalay waxa ahaa bilowga shirka, aroorti ayuu bilaabmay, waxaana ugu bilaabay xaflad furida. Waxa shirka furay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland, wasiirka deegaanka aynaahdo mudane liiban, waan halkan ka salaamaya runtii. Sidoo kale waxaa meesha fadhiyeysnaa agaasimka commissionka ama waxbarashada sare ee Soomaaliland. Intaa ka dambeysa jaamacadaha Jaamacadda Camuud madaxweyneheyga Professor Saleeban ayaa soo dhaweeyay dadka, saasuna ku furmay. Intaa ka bacdi waxa dadka sessionka shalay waxa u badnaa jadwalku, sida aad ku arki karto maxaadanatainka in laga wada hadlo horta muxuu yahay one health ama midaynta caafimaadku maxay tahay. Halkan waxaa lasoo qaatay mashaariic badan oo dhacay in la hogo, tusaaleyo waayo dadka isku yimiday qaarkoodna ku talax tageen, qaarkoodna fikrad badan jaamacadaha qaarna kama haysta. Markaasi horta marka hore loo helo gobolxaad iyo aqoon la kala kororsado. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay professor ka socda jaamacadda Liverpool oo qayb ka ah oo isna meel iyo professora kala heer caalamiya oo kusoo galiyay halka maxaadan habka onlineka ah kaga soo qayb galiyay. Markaa shirkani waxa weyaan laba nooc u dhacaya, mar waxa weyaan foolka fool oo maaragtay waa isagoo is horfadhiya ma u dhacaya sessioniska qaarna waxay kusoo baxayaan in ay maad aragtay si online ama mubaaya ay kasoo qayb galaan iyadoo ay taas ugu wacan tahay sindada COVID-19 oo iyada laftigeeda la ilaalinayo tirada dadka oo aad ogtahay. Waxa kaloo halkaa laga wada hadlay shalay in maxaadanay sessioniska kamid ahaa in laga hadlo maxaadanay lagu soo gabagabeeyey shalay in discussionka lagu soo abuuro maxaa aan ka baran karnaa maxaadanay ama maxaan ka naqaanaa iyadoo la isweydiiyo maxaadanay caafimaadka midka ama one healthka oo experience sharing bahay. Maanta walaal maalinta ugu muhiimsan iyadoo aad iyadna isku joogkeedu muhiim ahaa waxa ugu waaweynaa laga hadlay waxaa kamid ahaa in 5 wadan ay bandhigeen soo bandhigeen xaaladooda caafimaadka one healthkii sida ay ka yihiin iyo waxa u qabsoomay istaraatiijiyadaha iyo haddii ay uga dul leeyihiin iyo maad aragtay ilaa iminka halkay u marayaan. Oo waxaa kamid ahaa wadamada Soomaaliland, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti waxay soo wada bandhigeen maxaadanay ilaa iminka maxaa one health ilaa intiiba uga bilowsan tahay. Sidoo kale waxaa jiray session kale isna qiimaleh oo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo la xidhiidha oo u dambeeyey oon weli la daabicin oo hadda kuwii huseeyey oo la xidhiidha maad aragtay one health ama caafimaadka midka ah oo ay soo bandhigeen jaamacado kala duwan oo ay kamid tahay jaamacadda Addis Ababa, jaamacadda Nairobi, jaamacadda Camuud ay kamid tahay maxaadanay jaamacadda Jigjiga University ay kamid tahay jaamacadahaasi iyo jaamacadda Red Sea iyo jaamacadda maxaadanay jaamacadahaasi ay kamid yihiin iyagoo researchadaasi ayiin kuwa loo doortay in wax laga baran karo oo sessionkan maanta wuxuu sheegayay in la sii siyaadsado baahida loo qabo oo la istusinayo. Sidoo kale waxaa lagu soo xidhay oo discussion aad u ballaaran oo ah ma u baahna inaad weg inaasanto dood aad u dheer oo xeeldheerayaal ajaaniba kuwo tabinta tooska uga soo qaybgeliya kuwo gudaha dhiiba ay aad u falanqeeyeen baahida loo qabo in marka kan 2022 la joogo in baahi weyn loo qabo in wadamada geesku ay samaystaan jaamacadahoodu meel lagaga shaqeeyo maxaadanay midaynta caafimaadkaas. Hadday tahay in
lagu daro waxbarashada sare haday tahay in siyaasadaha iyadoo dowladda la isticmaalayo lala wadaago siyaasadaha jira xadanay in lagu daroso baahida one health iyo sidii loo fulin lahaa, iyo sidoo kale maxaa inay jaamacadaha kale ama wadamada kale ku xeltagay inay nala wadaagaan experience-ka iyo sidee maaragtay hawshan wax looga qaban karaa. Beritoole oo maalinta lasoo xidhaya, inta hore waxaa socon doonaa discussions-ka, waxaa si aad u qurux badan uu ku jira discussion isagna ay ku jirto oo doodan inay sii socoto oo ay soo lagu gaaro go-aan oo lagaga wada hadlo in platform structure-kiisa laga hadlo. Siduu noqon doonaa, meelaha xiriirka laga samayn doono, imisa sector base ugu jiri doona. Jaamacaduhu waa meelaha laga soo unqabo waxyaabaha maaragtay cusub haday tahay cilmi baaris, maxay yahay capacity-ga loo baahan yahay iyo jaamacaduhu u baahan yihiin, yaa lala kaashan karaa, yaa hoggaanka qaban kara oo liidgareyn kara samadahaas oo sa, iyo sidee loo joogtayn karaa xiriirka oo maanta bilowa, sidee loo joogtayn karaa yaana si kumeelgaar u sii liidgareyn doona. Waxayna u eeg tahay in sida ay maanta tahay inay kasoo baxdo heshiiskaasi beritoola haddii la haydhaahdo qoraal iyo communique ballaaran oo la gaaro ugu yaraan concession agreement oo wax la isku ogaado oo uu daraaf kasoo baxo haddii la haydhaahdo kamala hor dhacaya taas insha allah beritoolana waan eeg doona. Way yahay mudane Yusuf Hareed, waxaad shirku sida haddii sheegtay ama uu jadwalkiinu yahay shirka wuxuu daaran yahay ka hadalka xaaladda Geeska Afrika, midaynta caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo deegaanka. Arrimaha marka laga hadlayo dad iyo xoolo iyo deegaan waa arrin aad u ballaaran. Doodiinama ku jirtay baahiyaha arrimahaasi kasoo bixi kara in la lafoguro, mise waa wax dib weli aad u dhiganaysan? Arrinta marka laga hadlo doodiinu miyay ku jirtay baahida intaa leeg ama baaxadda leh? Waa su-aalaha ay ku ururaysay baan odhan karaa. Waa laga hadlay maxaa caqabad jira, maxaa fursad haysanaa, yaa la isweydiinayay, muxuu yahay sidee loo prioritization loo samayn karaa, loo kala hormarin karaa baahiyaha jira. Waan ognahay inay baahiyo aad u waaweyn ay ka jiraan wadamada geeska oo ay xaalad adag ay jirto, walow la istaabo. Laakiin waa la daroosay, waxa meesha jooga waxa weeyaan xeeldheerayaal saddexdaas sektarba isugu jira oo dadkii caafimaadka, dadka xeeldheerayaal ah, deegaanka ah baa jooga, waxaa jooga xeeldheerayaal xanaanada xoolaha ah. Marka intuu way la fagurayeen, waxaa jooga dad representative dadkii dowladda Soomaaliland ka socda oo saddexda wasaaradooda baa wadaagta lahaa oo iyagu runtii xaggii fulintana warar fiican ka bixinay. Marka adarosku uu socdaa waxaana la doonayaa in lagu horeysiyo siday hawluhu kala horeeyaan in loo kala qaado. Waayahay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa. Runtii shirka waxaa si wadajir u qabanayo oo maalgeliyey One Health Regional Network ama Horn of Africa iyo Jaamacadda Camuud. Maalgelintaasi haddaad dadka u micnayso, ma kalfadhiga iyo maamulka unbay ku kooban tahay, mise dhammaan wax walba halkaa ka socda iyo qaabeynteeda iyo agaasinkeeda weeyaan? Iminka waxaan agaasinkeeda iyo qaadaynteedana waa ka qayb, laakiin sidoo kalena hawsha iminka socota ayay dabarka u dhiteen in dadkaas oo dhan laysu keeno martida dhana runtii si xagar la-aana ay halkan ay isugu yimaadaan. Sidoo kale inuu shirka u socdo habka muuqaalka la iskala soconayo iyo sidoo kale face to face walka fulka ah. Marka taa laga yimaado, waxay diyaar u yihiin intan iminka iyo platform iskalaba haddii hawsha la abuuro sustainability inay qayb ka noqonay. Marka laakiin su-aasha sustainability joogteyntu waxay u taallaa dhammaan dhammaan hay-adahaas iyo jaamacadahaas iyo wadamada kasoo qayb galay sida ay iyagu u sii wadaan ayay boqolkiiba boqol ay noqon doontaa. Laakiin waxa cad in uu jiro mustaqbal qurux badan haddii la arkay in dadka intan leega isku yimaadaan, in la heli karo saaxiibo badan oo adduunyada ah oo waxa ka shaqeeya, iyo in sidoo kale dowladaha laga socdo, siyaasadahooda lagu qanciyo, in kootooyin loo sameeyo oo jaamacadaha wax loogu daro oo ay arrinkan sidii loo joogtayn lahaa laga wada hadlo. Runtii waa arrin bilowa, laakiin aad looga fikirayo qodobka aad weydiisay ah mustaqbalka. Way yahay hawshan aad wadaan ama aad qabateen, oo weliba iminka aad weli wada curdanka ah,
waa hawl aad u ballaaran marka dhinaca dhaqaalaha martigelinta dhan walba laga eego. Ka jaamacadda Camuud ahaan, waa maxay goolka ama idinku dhaxalka waxa aad isleedihiin maanta waad bulshada waad u horseedeen ama waad soo hoyiseen? Muxuu yahay? Aad baad u mahadsantahay Faysal. Sidaad ogtahay, Camuud, jaamacadda Camuud waa jaamacad ku suntan soo noodayntii aqoonta ummadda Soomaalida kadib burburkii ka bacdi. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee burburkii ka bacdi samaysanta oo Soomaali meel kastoy joogto looga iman jiray badbaadisayna aqoonyahanka Soomaaliyeed ee iminka jooga ee dhiig joojinta samaysay. Mar labaad, waxay ku dadaalaysaa markii hadda waan ognahay in la wada daboolay oo jaamacaduhu meel walba ay bateen, hadday noqoto dalka Somaliland laftigeeda iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Laakiin marka kan Camuud waxay ku dadaalaysaa sideeba step forward kale ama mar kale inay horukac u noqoto jaamacadaha dalka Somaliland iyo kuwa Geeskaba, inay horukac u noqoto, inay ku hogaamiso arrimaha cilmi baarista iyo horumarka inay soo dhex gasho. Marka Camuud ujeedadeeda ugu weyn waxa weeyaan in maadaama ay jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland ay tahay, ama jaamacadda ugu weyn ay tahay, marka la yidhahdo xagada ahaan, in ay mar labaad liid garayso, in ay hogaamiso, inay ka qayb qaadanoqoto siyaasadaha maadaragtay ummadda taabanaya loo baahan yahay in wax laga qabto ee ku xidhan cilmi baarista iyo horumarinta bulshada iyo dowladnimadaba. Waa hagaag. Gabagabadii iyo ugu dambeyntii, su-aasheeda waxay tahay, muxuu yahay hadafkiinu? Hadafka shirka haddaan usoo noqdo waxa weeyaan in uu kasoo baxo in la abuuro madal ay jaamacadahani ku gahoobaan oo ay kagana wada shaqeeyaan midaynta xanuunada xoolaha, xanuunada dadka iyo kuwa deegaanka, iyo in saddexdaa sektor ba ay aada uga shaqeeyaan oo uu noqdo kani kii maadaragtay maxaydanay lagu joogtayn lahaa hawshaas. Sidoo kale waxaa kaloo yadna guul ah in Somaliland jaamacadahii ay horkacayaan jaamacadda Camuud ee Somaliland ka tirsan inay horkacayso, iyo inay Somaliland fariin kale ay dirayso iyadoo weli ay tahay waddan aan la itiraafin resourcekiisu iska kooban yahay, haddana inuu ku fikirayo ama ay ku jiraan jaamacado sidan oo kale u fikiraya iyo aqoonyahan doonaya inay abuuraan fishan ka fog intii laga filanayay waddan aan la ictiraafin ood garan karto awooddiisu intaay tahay. Laakiin maanta isku daya inuu meel u jiheeyo waddamo ictiraafsan iyo jaamacado waaweyn oo iyaga ka daaweyn kuwa ugu yeereen oo qaarkood boqol sano ay jiraan jaamacadaha loo yeeray iyo in ka badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta aynu ku faaqidaynay shirka ka socda jaamacadda Camuud, halkaas ay ku kulmeen ama ay isugu yimaadeen in ka badan 23 jaamacadood oo Geeska Afrika kala socda iyo hay-ado caalami ah. Barnaamijkana maanta waxaa noogu marti ahaa mudane Yusuf Hareed oo ah agaasimaha ama qabanqaabiyaha barnaamijkan. Yusuf, mar kale waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.